السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تين أو تلامن تين ملكة الجستان أمد الصومالي ذا شرفت بدن تاقي وحن فرين لكغو ذا قبر قروبة ومحوقها قردون أخ لباتين بدن نصوه مرتو تاريخ أصب له قبل أن يوحي فرين تقدر سنة ساعة دمان أمد الصومالي ذا ملكة الجوغان قبل أن يوحي تريران تيدي قرب واقاها اللابي وصدح لين أجنبي أي أي أفضوطي oo isugu jira Faransiis, Talyaani iyo maxuu ahaa Ingiriis. Waxay tiri caruur kala duwan bay iga dhaleen. Kadibna waxay tiri sidaan ula rafaadayay dhibaatadoodii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iga dul qaaday. Oo waxay tiri waan ka xoroobay caruurtii ay iga dhaleen saddex kamid ah horey u kaxaysteen. Kadib waxay tiri nin Soomaaliyeed baan guursaday. ninkii Soomaalida waxay tiri in wanaagsan buu ahaa muddo isqabnay ninkii markaan muddo isqabnay waxay tiri calafkeena dhamaado waan kala tagnay kadibna waxay tiri haddana waxaa dhacday inaan nin kale Soomaaliyeed guursado asaguna waxay tiri waa iga dhintay iyada waxay tiri aan sidaas ahay ayaa nin kale Soomaaliyeed waxay tiri afduuf igu guursaday muddo fog buu iqabay inkastoo nin wanaagsan ahaa waxay tiri aad iyo aad u dhaqaalay jiray kadibna waxay tiri caruurtaydii kuwa lala tegay maa kuwa kala ku kaxay babagaygii markaasi iga eriyey dhe walaadan hooyadeen qabin ha iga eriyeyna waxay tiri nin kalena iima keenin kaygina way idhaafiyeen muddo waxay tiri sidaas makaan ahaa waxaan bilaabay haddana qodba siro inaan niman ku guursado si suuq madooda oo aan sax ahay waxay tiri muddaan sidaas ku soo jiray gabadho maantay tirisay qurux badan oo soo socota insha allahu tacaala oo idinla wadaagi doono waxayna ku safay doontaa ninka hore sida u ahaa marka waxay tiri qodbaseeradaa sidaan ugu soo jiray heerka maanta aan joogaan muxuu ahay soo gaaray maantana waxay tiri car malaan ahay ama garoob hase yeeshee waxay tiri intaa qodbaseerada ku soo jiray ama nimankii hore soo gursaday ninka maanta muxuu ahay iqaba yacni ifuray bih dhima qabeh ninka maanta ifuray waxay tiri nin ka xun aniga ima soo maray maantada ay tirisa bal horta aan wax dib ugu laabtay waxay tiri soomaaliyaan ahay sideed ubad ahaan dhalay saddex waan sakeeyo seerahayba gooye intaan sawj arkaayana siyaad buu sarreeyo marna sile imuu badin inkastuuna suuliyo sunuud lacaga iga bixin balse way sisadi jiray maasha allah aadi aadi oo maantay gabadha waa soomaaliya waxay leedahay siyaad bara ugu ficna intaan rag soo guursaday in wanaagsan u ahaa inkastuuna muxuu ahay marka hore si maaragtay caadiya una ku guursan u afduubay haddana waxay leedahay nin wanaagsan buu ahaa waxay tiri dadka waxaa iigu daran oo la yaabana maantada waxaa ku jirtay sideed ubad ahaan dhala midna waa sidaa weli midka ay weli sido waxaa la yidhaah maxuu ahay hirshabeelle hadday dhali rabtaa ninka mar dhoweed ay kala tageenayna uurkaas u leedahay waxay tiri marka waxaa jirta ninka waxay tiri iigu dambeeyey hadda aan uurka u leeyahay saddexa dalaaqale ugu furay laakiin weli qiil raaftiga ku jira nin ka xun ima soo maray sababtuna waxay tahay tiri intii aan qodbasiro ku soo guursaday iyo intii aan sida caadiga u guursadaba iyo intii afduubta waxaan kala kulmin baan kala kulmay waxaan idin maxayyihiin waxay tiri nimankii ajaanibta ahaa ee caruurtaydii la tegay salana kufsigaya awoodda igu guursaday buuba saaxiib la yahay waxay tiri wuxuu sameeyey saaxiib iskala noqday hadda uga qarsado waxba igama halaabeene waxay tiri intuu booqday oo dhulkoodii ugu tegay buuba wuxuu ku yiri islaantayda kufsigaad kufsateenna waad ku saxnaydeen caruurtaad ka boobteenna waad ku saxnaydeen inta hartayna waxaan rabaa inaan idinku soo wareejiyo waa wax la yaab leh waxay tiri marka hadda waan kala tagnay saddex dalaaqo ugu furay laakiin waxay tiri culimmadu ku meereysanaya markaasuu leeyahay wax qiila ma leh anigana waxay tiri hoos buu iga dhaaranaya wuxuu leeyahay nin aad guursan karton aniga ahayd ma jiro sababtoo ah
waxba ii harsan ee saddex dalaaqamar bay naga wada dhacday waxa weeye qiil ba harsan hal ba laga soo qaadaya laba laga soo qaadaya ma dhaqaa kartid kala uur baad leedahayba hirshabe la qiil dhalaysa kadibna aniga aad ninkaagi aniguna waxa leedahay wax qiil uma hayo war waxa leedahay umada Soomaaliye ee soo gaarin ee garoob baan ahay waan qurux badnahay wali ninkii guursanayaa wuxuu ahaa nin wanaagsan waa inuu noqdaa laakiin ninkaa muxuu ahaa sida xun ila dhaqmay haduu ii awood jeetay mar labaad muxuu ahaa uu ku guuleystay inuu haddana dib ii guursado ogaada nimankii ajaanib tahay ayuu uga iibin doonaa markaasuu dhihi doonaa maba hadin hala jeesto gabadhu digniintaasay bixinaysaa walaalayaalow waxa weeye waxaan jeclaan lahaa inaad aqbashaan muxuu ahaa codsiga idin soo dirtay nin wanaagsanna gabadhaas loo raadiyo muxuu ahaa lana dhaqaaleeyo إن شاء الله تعالى أنا هذا وجودي عرورت كقاطي من الله صاحب النكاس والنقطة سر ير أيقو قصة ترى أنا ابن سيرش هذا مرك سر تعصو وحي تاه وحي تلينك أفدو بجري كويلا تك السنة القبي إتنقالي جري ويلو أذير ويحي بانشاء الله لكن الله ما أقوله وحي تلينك حتى أرك أوليها ديدنا وحي أوليها إلا وإلا من الله اللي كتمجد nin la hadli kartid nin ma soo kaan kartid aniga ninkaaga waan kugu soo laabanayaa haddii ninku saddex dalaaqoon ugu furo ugu ma soo noqon karo Soomaaliya halkii gurmad walaalayaal farriintaas ka wada soo sheegay hadaa wabillahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.